wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa gaashaanka ku dhufatay qorshe uu Maraykanku ku shaaciyay inuu bisha May ee soo socota safaaraddiisa u rari doono Qudus si ay ula socdaan dabaaldegyada 70 guurada aasaaska Israa'iil, kuna tilmaamtay mid lagu mijaxaabinayo nabadgelyada mandaqada. Farrintan wasaaradda ayaa sheegtay in go'aanka Maraykanku uu ku adkaysanayo ay waxyeelayso nabadgelyada iyo inuu iska indhatirayo go'aanka qaramada midoobeed iyo ururka iskaashiga Islaamka OIC. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hami Oksoy ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid aan laga fiirsan. Sidoo kale Nabil Abu Randaya, fayeenka madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, ayaa sheegay isna in tallaabadan ay tahay mid aan la aqbali karin iyo in wax kastoo hal dhinacii ay caqabad weyn ku noqon doonto dadaalka loogu jiro in nabad laga islaaxiyo gobolka. Saayib Erkad, oo isna madaxa wada xaajoodka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, ayaa isna dhankiisa sheegay in go'aankan uu ku dhaqaaqay Maraykanku uu xadgudub ku yahay sharciga caalamiga ah, kaasoo burburinaya xalka labada waddan waa Israa'iil iyo Falastiine, kana caraysiinaya dareenka Falastiiniyiin badan. Erkad waa xogeeyaha guud ee ururada xoreynta Falastiin, waxa uu intaas ku sii daray in madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisu ay ka soo horjeedaan inay qayb ka noqdaan xallinta colaadda Israa'iil iyo Falastiin, adduunkuna uu arko inay qayb ka yihiin hurinta colaadda labada dal. Waxaa kaloo sarkaalkani ku adkaystay xaqiiqda ah in tallaabadani ay la jaanqaadi doonto waxay Falastiiniyiintu ugu yeedhaan nakaba oo macnaheedu yahay dhibaatadii taasoo Falastiiniyiintu u tixgeliyaan aasaaskii Israa'iil ee 1948-kii. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Heather Nauert ayaa sheegay in safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil David Friedman uu bilaabi doono inuu ka shaqeeyo magaalada Qudus iyo safaaradda cusub. Waxaanu yidhi, waxaan ku faraxsanahay qaadista tallaabadan taariikhiga ah. Waxaan rajaynayaa in aan safaaraddeenna cusub furi doono bisha May ee inagu soo aadan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale soo dhaweeyay go'aankan Maraykanka, isagoo sheegay in Israa'iil u noqon doonto 70 maalmood oo ay u dabaaldegi doonaan. Waxaanu yidhi, waa maalin weyn oo loogu talagalay shacabka Israa'iil. Mahadsanid Trump hoggaamintaada iyo saaxiibtinimadaadaba. Bishii Diseembar, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa martigeliyay shirkii OIC ee iskaashiga Islaamka in ka badan 50 dal, shirkaasi oo ka dhacay magaalada Istanbul. Halkaana waxa ay hoggaamiyaasha Muslimiintu ay ku cambaareeyeen go'aanka Maraykanka ee ahaa inay Qudus u aqoonsadeen caasimadda Israa'iil. Dhanka kale, madaxa Xamaas Sami Abu Suhura ayaa isna sheegay in go'aanka Trump uu ahaa mid ku habboon in lagu dhawaaqo dagaalka qarxa carabta. Isagoo sidoo kale sheegay Abu Suhura in uu guurida safaaradda Maraykanka u guurayso Qudus ay tahay caddayn dagaalka dhanaha carabta iyo muslimiinta guud ahaanba, waana inuu Maraykanku ka fiirsadaa tallaabooyinkiisa ka hor inta uusan ku dhaqaaqin. Si kastaba ha ahaatee, qaraarka Turkiga ayaa imanaya kadib markii maalinkii Jimcaha uu Maraykanku shaaciyay waqtiga ay furi doonaan safaaraddooda ay ku yeelan doonaan Qudus, oo ah goob barakaysan oo ay muslimiintu gaar u leeyihiin. Kadib markii bishii Diseembar ee sanadkii hore uu Qudus u aqoonsaday Maraykanku caasimadda Israa'iil, dhanka kale madaxweynaha Erdogan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee madaxda Islaamka ee ka hadla arrintan safaaradda ee Maraykanku shaaciyay inay Qudus ka furan doonaan bisha May ee inagu soo aadan. Madaxweyne Erdogan ayaa badi dadku ku tilmaamaan mid tixgeliya arrimaha muslimiinta una hiiliya, iyagoo badi ummadda muslimiintu ay ugu yeedhaan hoggaamiyihii Islaamka. Saki Axmed Xasan, Saab TV, magaalada Hargeysa.